waxaan ku arkaan gaalad. All you do is just you scream on top of your lung. Dulal ina qabtid. Bus driver-ka adduunka dhan waana bartay. Ethiopian hadalkiisa ma maqlaysid. Eritrean hadalkiisa ma maqlaysid. Laba Soomaaliya bas kasoo furus, dadka dhan dhagaha waxay gashanayaan geedihii. Mucjisada jirtan kuu sheegaya. Wax naga tabar yar oo naga caataysan. Waa lis dagaal hadii la dhahan 2 minuut ay dhulka nolgu dhigaano lafeen atcato tacba ala xaalsi li adeey ku soo korn dush dush dushana sida qambalaf lama feero walaal ah lagu dhufnaani ilka xaqayba maqan lack of vitamin c and d sin u qayilay oo u qayilay oo u qayilay oo u qayilay xalalay keenan ahay sheega labada xabo jiim tagtana size koodi ma soo gataan size ka sii yar laba size ay gataan si loo arko muscle skooda show dhigaa baabuur yar oo aan ku dhahay reebo lagu soo qaataa baa laga siinaya Australia ta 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 waan dayna qay idan sometimes when I look at Somali the worst kind amar mar waxa dhahay ilaahay asoo soo doontay maqaayada la wada fadhiya hadalka la iska ma dhageysanayo waan is dagaalaya laankiiga baa dheer ilaankiisa baa dheer ilaanka kala baa sii dheer iyo koo kala sii dheer wuxuu u dari doonaa aakhira moogi qaarkood in lagu arko majaale tivaliyo msaka di been haniyo ilaahay dartiisa kuu jeclaa xabiibi wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaat ibraahim boqor amoormii waa ku jeclahay seetaan ma fiicanta abuu macan reebo qoro dhanan jeclahay ii warna buu ma fiicnido tibaaliyon sako dibeena buu I just love you ilaahay dartiis waxa aan ka yaabay oo iga sii yaabiyey dad baad arkaysaa maanta ani because the reason being they ask me always hadda ma soo gashay. Most of people, they don't know because I don't go anywhere. It's not like I hate them. It's just like, for me to be with you, you have... maskaxi ani bam kushiga. Qof kala sahiba qof iga aqli badan. Has to be qof iga aqli badan. Has to be. Because I feel bored. I start yawning. Kabaxda qof waskada sotagaya. Like, I get bored easily. Maanta sot unwaxa akhirna, maanta sot unwaxa raadina. Curious human being, dal yawa. So you don't have aqli, nothing personal. It is what it is. Qofka markuu arko wuxuu dhahaa nadeere macaane magaalada hadda ma soo gashay ana maalin kasta ha maxaa dacwo igeli aniga ha ma cusub tahay yes taka imaatay Melbourne naqsana inta joogtaa 8 sano iyo bar waa cusbaxay maxaa u leedahay idhageysa ku dhaabay aan tagsiilami iyo bilkan waa cusbaxay dukaankana soo aadaysaa hadda arkay su-aashayda weydiis waa kaaga jawaabo hore la usii socdaa ka bacdi ma balapalapa iyo dacwo iyo hadda isbaranay waay aniga ii imtixaamaysaa I did not ask you one question adigii aniga igu maqan why what are you boliiska munshibida jidka taagan mataad berriyaantu kala arkaya walaal ma cusubtaha maaba idiin sheegaba aniga waa 3 question agar ma soo gashay 8 sano iyo bar ma waqtiga markaas joogada hadda 7 ee 7 dhahaday 4 ee 4 dhahaday sida ma been mal isku imaanayda aniga saa idin sheega nafti markii dii goynaa ma ogeyd inuu isku badbaadina oo markaas la leegiye la in ay qalayo that's it and if there is no adab ibalay jirno biyan nafti badi lo iman aniga run igu ima nothing personal it is what it is nasani aadana waxa ii haysid male kiram iga bixinaysid caafimaad mi awoodid habartay adoogayna mataqaan so why do I have to communicate with you barka hamaran ki imaade tuule heblaaya ki imaade aniga makaro magaca meesha ki imaade af soomaaliga misle keenana why do I have to be with you ilaahay wajigis barka qal hoosh ma isoo xumaan inaan kula joogo onku barbarto onku dhageysto tuuladaadi geelkaagi wax macna ah ii sameeyneysa afradii aakhir shanaysa ana ma arko xumaan iga ma aha kibir iga ma aha adab darro iga ma aha. What do I have in common with you? Okay. Hoy ma'an ina isbarana marta ina isla joognaha maxaa wada shakisanayna. First duqa.
سكن وما اكل ثارد ادو حقبكو قبطة انا انت جو مركو حقي ويدي نيسا حدا حدا واعش بها محايلة ذا عن صبح كستو واعش بها بكوس ماشي هي لبكو كدونتو دختر كيغا ايوي دوكان كذا كبعد بوريغا جوغا واكو شاقة والله بلا بامكو شاقة هي لبكو ماشي لكدونتو سوخ من دختر كيغا ايوي عفر بوزيشن عقان مركو واعش بها بكوس هدي كسين حق سيلو ادو وحق اللوزو ادو انت كسيلم هي دالي هاي لا مش مراقبة أنا قال هدي ربع كورة سومالي هدي وحي سكوانا دقي سنة أكتر ضفري سنة واجق جقينا ما حمر أغسطة يعني what brought me here for me to be at peace right so I'm always gonna continue to have peace with people that communicate well I don't wanna be rude ass if I wanna be rude ass I told you ticket كتشيب وانت تركيش كايرلانك 30% off what thanks to Erdogan. Marka, if I wanna hustle about, I can go to Africa, but I don't wanna be there. Man, been there, done that. I already know what hang it jiro. I know not going sort of. Marka, I wanna just have rest in the. For the rest of my life, I wanna live at peace. Nebi go wuxu ka haajira meesho ku dhibtooday. He never went away. Melo nabad ku qabo nabiga waligiis kama tagin Alayhi Salaatu Wasalaam. Go and listen Quranka soo dhageyso. Quraankaaga bil ramadaan way dhageyso iyo xadiidka nabiga alayhi salaatu wasalaam meesho ku dhibtooda bisu ka haajir wixii shidu u doonana ilaana dheer ilaana gaaban wixii hadda u raadina odagii wadankaas lixda taanka amxaara oga soo qaada bama ma baqay meesna ba marka an xamar marka hadda tago marka maxaan ka qabanaa ii sheega ilaaha idinku dhaariye saake marka an xamar tago ilma adeeryaalo waxaan ka qabanayo oo qiimo leh naak waa la kufsadaan ku dhahay dabaqa laga soo tuuray nimankii kufsaday magaaladii joogaan nimankii soo daay member of parliament waa madaxweynihii ogolaadana madaxweynahaaga waa marka aniga waxa aan meeshaas u aadayo cadaab iyo cilmi acis in la ciqaabaan raba ma inta isku sugana intii barrunta tii aqr inta imaan laad ma aragtay inta isku sugana faatixadii iska aqrisanaya you know ilaahay ilmeega isu duceynaan badat finita la muusika shidi maxay kanani because inta jidka marka ila joogta marka runta ku sheegoon ku dhaw 6 sano jira maana caqabta dibaata ku qabta waxa aniga igu imtixaamaysa 8 sano barba halkan deganta ha marka waa asubta marka soo ku dhahay yes waxa ma tagtid maya baadi jawaabteen si juust ugu tahay waa isla egiina ku dhahay su'aasha la soo tuurayaan ku dhahay aad qofa had aragti muwiidin karta aakhir su'aal aakhireed basically markii intay ka cabsadaan ilaahay u xishoon waay macanii xishood ma soo geli karaa marka ani supposed to me ayik qof dhana weyn oo kibra maxaa lagu yiri aayadda ilaahay kibir shaar rabbi waay basically what I'm saying to you is kibri aad shaqo ma isku leedin bani aadna ta xisho ah corona ma qaba I promise you waxa kana yeah these things are sankiga diba anyway it is what it is an somal wafiri dooba diba laga abuure fudde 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 maanta dhan waxaan loo darsanay ar qof somal guri joogna gaashir ma ku jiraa aniga se guri u joogaya baxa dhe banaankina wax ma keenay ama ilku soo daadinay ama asal laga soo daadinay because laana dheer ilaana gaaban anuu abooga qofku wuxuu ku dilanyaa haduu maleeshi joog ilkaha ka maqan haduu inta joog ilkaha ka maqan haduu xamar joogan ilkaha ka maqan ma dareen wax loo dirsan dalaq leh bal adba bal adigaba rabbi irso gacan u taago macaane gacan gacan ii lug ii lix farood love you too honey ibrahim boqor I just love you ilaahay dirtiis I just don't get it qof weyn oo ilaahay abuurta oo run ku sheegaya baad leedahay taanaga gabadha waa la yaabna marka saalin maxaa la yaabteen taada sheegaysa baad weeye waxaan ahay abaayo aan taajir aanaa jiro
aad culeysku ku hayo iyo murugtu ku hayso maxaa isku gelinaya qudha da'day anaa jiro oo duq ah oo ku faraxsan mow ekid maxaa subiya ku dha markaad I mean that is no answer it is what it is waxay tahay tahay mucjisa la arkay waaye waa idin la arkay muraayada ii shaqto run waaye but there is nothing I can change but cimriga aan sheeganaya it is xaqiiqo waaye You better believe it. Inshallah, wa gara. I know in angara, yani. I know with my all heart, ilahi umadisa matibo. Idin kana waha igu dibtin, idin kama surta giliyo. It is what it is. Lihin sana jira, uqdat ma khabta ha. I'm sorry, abba. Mahasu binaya, mark. Mahasu binaya, isha. Runti marribti. Baan ma la awudin. Waha liri, bain lo, wuhu da, azam wa ashraf. Wuhu da, qatil al qatil wa kujra. waxa waye killer waa ku jira ninka dadka dilo kawkas iyo bidun sabab la sabab la'aan bidun af arab waye laakiin sabab la'aan zani waa ku jira ilaahay ninka inkar waa ku jira ilaahay kum samandarnaade tok waa ku jira nabiga kaleey salaatu salaam wuxuu yiri been loo umadeeda kuma jiro gali islaam marka adii maxaa soo bisaa marka ko magacaaga been waay data dinashitaada been waay habarta ay adooga ku dhaleen magacooda ma wada ayuu taagalaysa waa soo xijisa waxa garan weeyday marka sharciiga qaadatay ina kaarta nashitaada soo sameysatid aad tiraahdid magac been ku imaaday magacaanitood maanta qofka cilmiisa ma la citizenship kaaga soo qaadatay This is my real name. Waxa dhan waa laga bedelaa lacag yar bixinaysa. Somali will not do that. I tell you, wuxuu lacagtu bixinayn ayuuta ku jira. Wuxuu ku dhinta soo ayuutada jira oo na qaadanin waliba. Ha lagu duugay. Xamaro guryo ka dhisaa ma degano. Burco ka dhisaa ma degano. Boosaaso ka dhisaa ma degano. Ka dhisaa guri ceeli ma taban ma degano. Elfido ka dhisaa madegano johar madegano beledweyno ka dhisaa baari adduunyo madegano qoryoole ka dhisaa madegano marko ka dhisaa madegano you go figure it out you have freaking go figure ilmihiisana waa qadiyi oo hexka kama bixiyo somali waa guriyo dhisa asaga ma degano walaalkiis ma degano eedadiis ma degano waxa dhan waa dhadhintan dad islaamida xoog ku degan maxaa la iska qaadaa ilmihiisana waa dhaafi youtube ama trial baan macaanta noo soo gadayaayo wax ku dhahayo dukaan baan soo furayaayo habarti maraykanka joogta australia joogta italia joogta arano france joogta who fucking cares ingiriiska waxay degan tahay toronto guriga la soo dhisay jinni ma loo soo dhisay insi ma loo soo dhisay wixii ka dhexeeya ma loo soo dhisay wixii dhici laha ma loo soo dhisay adi ka halshag because saqiiradan lacagtan ilmaha lagugu dhiibay ee aad ayuutada ka galaysaan aad ka xijinaysaan marka hore baxaaraan waa anoo ku sheegaya dhiga ma qabtid laakiin adi adi waxaa lagu yiri cara gabiinkaaga ka xijinaysa dhididkaaga aad shaqaysato oo xalaashada aniga ma arkin adduunka meel muslim joogo oo ceer laga qaato therefore adi ceerta waxaad u xalaalaysay adaala sheekh umul baan weydiinano sheekh umul mushaarka ma bixiyo sheekh umul asaga guryaha oo dhistay hantideeda xamar ka keena oo kasoo xada pure and simple with all due respect oo gacal marka ninkii asagaba oo marka koo hantidiisa u keensaday hanti uu soo xaday ahayd ee hoteelada iyo hadda wuu sadaqeeyaa laakiin asagii ilaahay way soo ogyihiin pure and simple with all due respect marka adiga marka ninka aad ka shidaal qaadanaysid nin asaga hantida uu dhistay uu kenya ka dhistay iyo dadka uu fariiga dejinaya hantida uu soo dhacay uu xamar ka soo dhacay uu al-shabaab ka soo dhacay yarano wareba ay ku jireen mujaahidiin iyo wareba dafaq magacyadii baasay qabeen day waqtigii ninkii waxaa soo dhacay waa caaw intuu meel soo istaago ku leeyahay ahay siyaasaddu ka hadlaya intee ku aragta shiiq oo siyaasadda ku dhex muqusho amin carabtana waa degteen waa aragteen dibaddana waa degantiin intee ku aragta vaticanka ayagoo siyaasad dhexgalaya
iyagii vatikaanka siyaasadu waxay dhex galaan markay lacagta ku yaraato ay leeyihiin war xoogaa lacag noo soo tuura datit kaniisad iyo iskuma darsana iyo siyaasad dibadda shaqo ma ku laha entity gooni wa diinta waa ka baxsan tahay siyaasad dibadda baan midiin sheegaya the only people oo qabiil iyo diin iyo siyaasad iyo everything isku dhex walaaqaya sida mushakalkii maaragtay soomaali waa jaahilnimada keenayso waxweynaa u arkin jaahilnimada keenayso dadka adiga meesha kuu fadhiyo qaarkood magacooda hadee qoran alxamdu alshukr almulku lilah dheh sida laguu sheegay dada waxaa lagu yiri shufta ahaa dada jidka taagnaa dowladda waxaan sheegaya maxaa cabdullahi farmaajo dada magacooda qori karin dada af ingiriis ka siinin adeerkay wareba safiirka oo jabuuti aniga qof asxaab sameynaa fradi afarshanis runaan sheegaa cidaydiyan waxayna migu ogin idinka laan dheeryaashiin isxambaarsada isqarqarsada aqir laakiin banaankaa la imaana yoomabacad kama aragta wallaahi wabilaah watallah ida shamsi ku warid dhegayso qoraxda intaa usoo istaajina allahu akbar kabiira allahu akbar kabiira allahu akbar kabiira ilaahu ceebtani ceeb muslim astur marka inta dibadda markaa joogtid oo diinta islaamka taqaanid qofkiio qaldan hadda adagu muslim ah aadan dhihi karin farxaano walaalo macaano naagtaadii ah xalaal ku qabtay hadda taagan tahay aniga waa ku qabay weligeyna kuma furin subaxa saaka 11 bilooda kasoo wareegata naagtaa markay kaa tagta amin 6 bilooday tiray 7 bilooday sheegaysaa hadda gabadha saaka markay soo gashay waxay sheegaysaa inay ayada biilato waxay sheegaysaa gabadhii ee lacagta usoo dirtay marka nimankii haddii nimadii laga waayay biilkii laga waayay raganimadii laga waayay naagihii nimankii ayagana sida kale markaan fiiriyo naago waxaa joogaan la ilaaha ila allah maxamed rs ada calaa itixaal ilaahay wejigiisa naag ku tahay iidana I just like to forget marka aniga hadda afka mamaroojina ayaa aragtiin kuwa naaga ah ii muuqdano oo meelo ku ogaan naaga waxaa jira ilaahay 7 samaawaadka 7 samo waay 7 samaawaad carabiga waxa waaya 7 samo tan ugu koreyso naaga laga soo tuurayo waxaa jira hantiya leedahay guriya leedahay way shaqaysataa dabeecad laak suuq shingaaniya taalaa iyada dibadda joogta suuq shingaani ma gaarto marka dabeecadda allahuma labeeg waa yaa waxaan ku dhahay guriya leedahay quruxdahay nasab waa xasab waaye ilmay haysataa ninkii guriga soo galo ma joogaayo masii dahay marka xoolo naagkaa gale waraabaa ka dardaarmayaal sheegayay kuwii oo niman odayaashi ahaay marka goodluck ninkii naag xoolaheedii yiraaho waa ku galayaa wallaahi dhaxa adigana la sheeganaya gabadha tan maanta maxay tiri aniga ma sheegan laheyn tiri waryaa baasaboorkaagii iyo $700 markaa imaaneysa nairobi adigaba ma ijeclaano hadda waxaasoo kale maa dhegeysan karnaa ilaahana leh dhaqan xumada ka hadlaya ciyaalka soo socda nin iyo naag isqabo dhexdooda kii galo iyo kii u garqaado ama youtube ha ahaato ama facebook ha ahaato odaga abgaal wuxuu yiri maha haddaad maqasho yiri ceeb allaha astiro maha ceebaa tiile ogo bentis maaho nimankii iyo naagihii dibadda waa la isku dhib qabaa xaqii runta lagama sheegayo gabadhii cideedii inta loo yimaado runtii looma sheegayo lama dhahaynayaa waxaan dhaqan ma ahan waxaan saan ma ahan la isku dhib qabaa ninkii hadoo nin ahayn sincerely I don't know what to say to you ninkii shaqaysanayni hami lahayn qami lahayn aan hawo lahayn aan dhulka iska qaadaynin ee ceer halkaa usoo fadhiyay iyo farmaajo yaa kasoo waramay iyo hebarowgada asholka dambe soo socda yaa ka waramay you contribute to them nothing you contribute to your life nothing
and you're still talking about that kind of maqal. Basically, category of hanwa. So good luck. نجيب جي هوي معانو الكيه مجد اوضوخ ذا هوي معانو وان شاء الله لحظن سنوى قارا يا يا هوي والله وبالله اطلع روني لسوء دعاين هوي معانو I will never ever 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 have a friend but for the fact that I tell the truth I will always gonna be me and Allah and my shimbiro and I'm happy I cannot هوي معانو for the sake of Allah I cannot daba ma dhaqi kari been ma ku dhaqi kari wajiga adi wajiga ma ka sameyn kari ilaahay wajiga I have to please Allah najib ay waxa iga go'an maalinka aan Soomaali ka fogaade ajirke iyo xasanade waa batay been ku sheegay hooy macaano because hooy Soomaali runta u sheegaysa beena sheegaysa lagu dhaha hooy macaano beena sheegaysa waxa kugu dhaarnayaan ina jannada agteeda taagneyd marka aniga intay kuwan you know jinjiniyashan oo waxaan ku dhahay ثم عذب وحما أخريا وحما دقيستان وحن معقول ميا مدهان أني والله وبالله أطلعي قبل ناس وحن قري مركي انت مال صفري ستي تري I knew it تري فيريا look how smart she is رسم ريس عينو غان دفت سارتي تري كو اي طبان بلاد واي نلشو ده اي وده جوغين تداوى بلاد كم مقنتا كوي تداوى بلاد مركا كشن أفر بلاد أجا بدأ سلقبه وديله أفكي سو كشيء جناية شاليوس سافر يست أسام مركاتي إسقليك لايف كذا يا سجا عد كذي ودوبن مركا هرس ده ديو كان شالوي حلا سافر يست ما بقى أنا ما بفرن بق لا حول ولا قوة إلا بالله ورمحانين كتاع ناجا قبت أتكت سوق وكين سدح متاني سقالك أبقالون كلا هرن لكن كان توكي يم دورت أني نن إناج إسقاب إسدو بيان نينك سعودي مدقنو ناك تنحامر مدقنو لك محل دو باي إيشك واحد دو بي سين حتى وركي بدك تدرس كسر نعه لابتي قبني سين محق هذا وسلابتي أو قلبي جودها أو وح ميموري هينجر أنا جا ماتماتيك نلقو مبرن كالكوليتر محقود على قلبي وح قبنجري xusuusta ninkii naagta markuu la hadlo fariinta markuu u faro goofanii oo gali jiray usma xagraash ribaxan ma isku furiya kor irkmal arkaa what the hell is going on in somalia I don't know around the world what's up with dhalinyaradan adkan la duuba ee antan hees ma aan naagta ma hees so this is your life this is naagta di maradaadi wa maradaadi ma soo duubaysa markaas inta meel soo faristaarta anigina bukur gacalinaan gar ku sii jinya ba qabtaa be iska joog abo naagna aroosin halkaas wiilo ku joogana ilaahay wajigiisa wax khair qaba allah kaasi asagana subhanaka ya adim hal gabar lagu dhiibe inay dhig baxdo ee ilmihi ka dhaawacmeenad ogtahay markaas shalay intaad meesha soo fariisato aad leedahay markay dhahaysato dawo bari kaacha ba idi shahaada gabadhii lacagta 500 soo dirto turkishka joogtay soo sheegta maxaad maxaa dheeftay ishan waxa ku soo diraya farxano waxa ku soo diraya ee kula rasmi rays codkeeda iyo videogeeda banaanka dhig laba bari aad lacag qaadanaysa laakin miyo min al ayam adab shadiid ajirto adab shadiid ajirto bil ramadaan adoo soomanad shalay inta soo fariisata gabadhii codkeeda aad kala gaabinaysa aad kala jareysa wala arka hata facebook marka aad you know you are the director and you are everything you did that and I don't care who you did with or maybe you did it on your own I don't give a fuck balakin adinina tahay nin inaak markii la garameena qabis haday timaad ee dhaqis ninka raga dhinaciisa taala qaladka adiga waa automatically adiga waa adiga markii hore gabadha hooyadeedna soo dhigay sodooda hooyada waxa waa islaantaas way iska ma jibinaysa for the rest of your life and yet sodoodaadi codkeedii soo dhigta waliba lagu karbaashay wad ka gubatay you wish had inaadan hadlin wali captain ayub iyo noolihiin ishiina cula good luck good freaking luck brother aa waydi waxay sheegaysa gabar ay wacdo aanan ogeyn maxa waxaas iga waydiinaysa maxa walaalay walaashay aad tahay waxaas iga ka badan passport miyan haystamay aa walu ku qire libya iska daa saxara inay tahay oo aadan mashaqaysta ma tacbada burweyn tahay gabadhaas faruhu iga maroojiyay taleefanku iga qaad lacagtu qol igu xire
قبلها وحي شيقي سدان رون تدوى ما عرفت الله عليك يا بعد انت مال شوف ريست انت عديق هذا يا او حاسك ديك سنين ننقى حبرتي يا ولا لها كل الاشي لوكا كوجي دشالة مركا قبل هذا فيري واحد تري انا ويلي جور ما كفرة فريد ما عمل اسا حرق انا عمل اسا انا شو شالا قد اقعي وحي مرون ما ليسين انا ويلي جي مفر ما كوه سنة ناكت ما بيش عم مايا ما شقي ستا مايا ما دشي ها هذا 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 افكاغا كشيغا انا دشي كبعدنا ابربر وصررت واتقانا نرق وحو ناكو دي لا ترى انا ما نقانا اذيق شيغا ايذا تاقنتا ايه ناكت دقن كذا لا دي جيدا ملي دقن وحي وحكو سيستا اذيقا ليتا رسمي رأيساي سهل دنباكو قرسن الكاغا ويل اسكا كرسا اذيقنا سبحانك يا عظيم Afrika ayo dulu juga sasli sekolah dah kemoya. Afrika ayo dulu juga sasli sekolah dah kemoya. Hada kor, naga ani mida awi ya bawa pihita. Hada kor mida soga sih. Pihitri, ilmadarial atau halalat taliyo. One would hope like okay, si ida ukur gal mhalagalat tali naya. Yeah, yeah, you know ilmahdo. One would think wahfi an right. كيم حالك لا تلنا يا إلهي إنه قبر صدق في عنا باريا ميبي سيدس إذا كلا قرش فوقه محن كده إيش قام فرنا يا one would hope هذه دتك إجعل وخير لي إلى رجينا يا ودتك إن أبدا يا نار إما أودن بس وين ما تسيني إن أنا قلبي جود كده حجر my point is نار سوقة شئ أنت سبحان ملك القدوس سبحان ملك القدوس وحن صوت وحفي عن ماها وحش يا قطي منك هذا إنه ترى الوضع وعركتن إذن كذا most of you saw وحش يا قطي إنه منك هذا ترى الوضع لكن أيضا إيه منك لا جعلت أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا حاسد هاي قبلها دي ودو كل شيء أما قبلها دي ودو كوكوري إلهي ما قادرتيس بطاتي واي بطاتي مركي كارس كلاقة بادي وكلا دعا مركان سفي عن لو كارينا عيرين واي عقلي جينا أني مركان قياسة ناقها ساس مو عقلي بدنين no man would come and say حليلة طليو فيسبوك انتو إمادو ما دا هاي حليلة طليو زاني باه ما ده هاي نن عارن كتاب بس كمرة ويل جيسي قال إنه ناك تعبان ورين كارق بتأذم حين تسو جرمويل مركا أمد النبي محمد دن وشيء جيسي نن كارق إنا جا عشا بكاسترالو ولا بيلكو كاب حيا لكن أنتو مقيه هاي نن كلا جا عشا وده هل زرام وديو حاجة غلط لك أنا عارف أندرستان ناقة قاركوت مركي ميلان سوفرستان إيه حناق تيين وياك شكاين عيان sometimes وعشا هذا نيسا ميت كلاو حيكو شيء كذا شام بقالو جر إنا يدري جرت أيضا قاون وحس لا عيوذ بالله مش دام مش دكا إيك دين مكسوكرنيا يا أدري سنين كذي أيضا قاون عجب عجبنا عجبنا واستغربنا أنيقة إنا أبو كرقع على ميشان صوفر السنايا وحان كها فيريا إلهي إقو مكان اللي تسي قلبا إقا داع إلهي إقو مكان بلا كواب إقا داع أنيقة اللي سو شيء ما كرام شيء كرامر سمران محمد أبو حيترنا يا هادات banan ka kusoo dhiga lama ay banan why hay soo dhiga what can I do for you to change your mind that one option one the other one it is soo dhiga but I am not gonna come before simran simran she might change her mind later on she never meant in a soo dhigto but she cannot haddad la ilaha illallah ani ma farigaysa please أكثير لما جرملا انتو
عيب أفكار ما مروجينينا وافنيتو واسكو لما تكوك لا عيب كينا والو إلوبا يا ولو قدرتو عيوني يا عرك يبلاي كل يا عرك يبلاي كل يا عرك يبلاي دي كل أول فولا يا ترونتو كوي صف كل قلع وحسنا وحك شكينا ما رقتي عيب لما هبين أفكار لما مروجيوا بلاكن أديقي don't come to the public and then telling us bull freaking shit story and then expect that I'm gonna accept your stupid story. You insulting me. Aba lama isku kay daran ani. Sheek feeg ina ii keentid. Ina adiga banaanka isu soo dhigtid labadaas isku kay daran. Shut the hell up. Afka xiro. Waxaanay samaysay afkii xirna. Waa sameyn ku dhahay, ma sameynina ku dhahay. Zip. Adada haysa soo dhig. I don't know. Ajalo ina haysa soo dhig. Gabayna aniga haysa soo dhig. After the volunteer, I don't have to confirm or deny. None. Why? Why am I the butt of the joke and then I, my stupid big mouth or lakabiele, I'm actually so first and I'm yam yam yam. I think I'll then. I think I'll then. Now I didn't be ilahia kagashi. Ilaha kuhisabina. صلى الله وبارك عليه اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كل شيء قدر الله وما شاء الله it is what it is وحيته هيته but shut the hell up don't come to the بارها فيسبوك and then قوي إقرارها يقدر استبدني ماذا هذا العاقر عمرك بعد جدي ما خبت علي أسق يا صهر ناقتي وصار ده بنا درباح بنا كسفر است أنا قاعد دلي ده هرجي سوى قرن كرت عروي حين أغنين لوجود له نو أنا ما قرن كري بليز الله مي إيشك يد بحيت أنت بلا هذا جو شك تير how smart she is هذا شيء كتير واحد يقودش هذا إلما يقصد دلي أيد محقر وسا استيل إنه دلي أسق إنه حتى أغني أروح حين ناقو دل واتقنتا الدل ما بقول يعني بناك توقف تأذي هنا لقتي ذي تأتي كان يفقه إنه كلا جبر لسينا دوب ده هدي جوا مع عذاب وجود هذا جوكت إنه عذاب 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 كدار عدلة كدار تاني عدلة عبتها مشكت هذا هو إذا الله ونحرست هذا هو معاني ما شاء الله عدلة عبتها مشكت رواد kan mahallay barkintee mahallayso boorsadee mahallayso chanelka tan kala mahallayso dharkayga mahallayaan ani ilaahay diis la joogna dhibaato ma jirto chakri yalla dhibaato dhan ma jirto af the ball and dahab taking you come baraha facebook ani gashan baqal jar ba masawir li isu dirijiray ani ana lam baqal jar dirijiray ya ninkii mis qabteen ha مصورة انت وسعودة إن كارتو وحاب إيقدرن بإن عليك وريا إلهي يقان وريا ذات كان نقا أمسي نينك إن أكتبو يا نقا أمسي يعني بيسك الورم سين إيس شاك هذا وصورة ما تواك على التكتين حالك على نخمو life goes on يا ساد ناس يا راجرتو إسكا ترتر شالب هذا إسقلي هذا إسكا بيحي it is what it is of course sida arto marka ka weysid doesn't mean like ina daba tagnaanis maalka sta ta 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 it will not change him it will change you dad ka fikrad qalada ka qaadanay ina ninki rabtid ina kan somali allah marka runti sheegays baana sheegay lagu dhaha marka beenti sheegays waxa lagu leeyahay kitab jaamacada maraya marka dis aakhir zaman kuwa waxyaabihi ilahay quraankiisa ku sheegayaan marayna xagga ku aragtay nin naaftiisa dhahay kuma furin hadana codkeedan duubay ee halayga dhageysto 81,000 affairs at the view gas oo hela lacag ka helaya naala youtube ku tash ilaahay oo awooda rabbi raxmaan ka youtube ada soo xir kar rabbi alla saa oo rabbi laha youtube inuu soo xir nimaan waa we in ilaahay weyn oo waahid oo shaqeysan kara
xamaalan kara maanta dhan xayaata kaleba ka hadlayn. هاجره بنتي بطران ما شاء الله تبارك الله انا معاك يا حبيبتي دخنكي قولي يا نينك كركي جملهن وجهي يقولنا تابن كرين اجرك يقولنا تابن كرين قربك يقولنا تابن كرين دلسكم الله دقنا مشان لو يمت هدي ليش فهم وايا قولك هلا قبحوا على سوق بوب على توك توك على سبعايو مو يدنك اذن شورن ولكن بني ادم الله ابوري لحدك لسانك انا كنا بتجلس اياتك الهك وقرنتها nimba ninku ku xoog weyn yahuu dili lahaadaana ilaahay laga baqaynin. Marka diin dariya jirto binti maxaa ladhaha haajira binti batran, there is no way he can say and justify ninka wuxuu naag ku dilo waa taqaanta asaga inuu noo sheegay ahayd ninka wuxuu naag ku dilo asaga inuu ii sheegay ahayd andan kabacdi waa ogaan lahaa hadda kadib iska ilaalin lahaa anigana. But I don't understand that af somali stupid da af soomaali ninka naag dhaqankaygu leeyahay dhiiggeyga ma laha ninka maxal isku dilaya anoo weyn oo arkay oo xoolo camal ah oo jidka socoto asagoo weyn oo xoolo camal ah arkay inaad eeroo ma heshiin ahaa waa heshiin weyn ayahe ciisa bidiin oo muuse bidiin oo nuux kamaan bidiin calayhi salaam nebiyullaahi ahaayeen sagaal nebi oo walaala nin bidiintiisu dadka ku hogaamiyey ma isfahmi weyn edab yaalo lugahaaga isku xero gurigaaga joog cadeebool ilaahay isku sug into koo kheer qabo gacaliina ma joogtaa koo ku dhahay ma aragta ya inta iska imaanaya allah ku soo aruuri maya may ka dheh maya may ka dheh ya muhaajir waxaanba ka helaba si asaga uu iida uu u damiyo uu u daara ee su'aal kasta uga jawaabta kabacdi way degan tahay gabadha wallaahi billaahi rasmi rays way degan tahay aad ay u degan tahay halahan ee iida suubis aan maba soo bilahanba wallaahi waa iga fiicanta maba usoo geli lahan ani ma ogiyo inaan 700 u diray ma ogiyo reerkayga ma ogo inaa aniga guursaday ma ogo reerkayga inaa aniga asaga raacay ma ogo inaa aniga asaga biilay ya heblaayo abaayo maalinka saas aan ku soo wacay ma faraxsanaa ma isdagaalsanaan ani asaga mise heshiisaa ahayn heshiisaa ahayn asaga ma kula hadalyahaa muxuu ku yiri waa iga mahad celiyey ceebintaasa ugu filan xala markuu hadlaa muxuu yiri liibiya saxaraheeda maa joogna maxaa isku weji fiiqe maxaa isku weji fiiqe naag 500 soo dirtaa joogte acuudi bikalimaati illahi taamaata min shari maa khalaq laaka hamiidiyo jiro wuxuu dhe war iga aamus war iga aamus war nimanka reer waqooyi maxaa ku dhacay war dhaqankiiba ka tageyne dhaqankiiba ka tageyne amiiro kale jooga hawiye ka hadlayo alkoliista drogista low life motherfucker nadoona qoomulud la hadlaynin khamro iyo wasmo ka shakeena kaasa marka soo daahir ahayn hawiye sheega cajiib cajiib hawiye adigana ayaantan wallahi been kuma sheega halaq mareena noqot marka hore waxay ahayd may dagaalaan may dagaalaan may dagaalaan may dagaalaan markii dhiid la gaaray waxaan ganaan ay marmaan ju saadiq joon la soo qabtay saadiq joon maxaa ka dhacay saadiq joon yaa la kale waxa lagu leeyahay wallaahi oo bilaa dadaa ku dhaaranaya nin ma reexaano janana xataa ayuu soo raaca laawiyuu soo raaca iga tagkan iyo ihalaagiin jinay mirkii soo qabya maana cadeey ma socdo markuu puntland wacay oo dani uu weydiinayo 8 February la dhaafay caawa dadkaa sheegaysa derbiyadaba kasoo dhacayaan la avetiona ku hoydaa la habeen dhoweyd 14kii habeenkii lasoo dhaadhaartay 14-15 soo geleys avetiona saaxday madaxweynaha dhammaa biladuu ka cararo isku aamini waala marka ninka saa arrimihiisa banaanka yaalaan meel intuu soo fariisto leya constitutionka dee aniga ma bidee I couldn't even hear him out because what he was saying was not making sense, none whatsoever. Judge Judy had that if it doesn't make sense, it's for sure a lie. Ben wa qof hada aragtid hadal intu quwado min casameyni nin meel u socday meel u ka yimid inta taagantu kugu soo koran lifano ya ben wa weligaa ya allah qof aan min casameyni nasi agtagnaani basically it's just bullshit wa unless I just a bullshit subhanak ya عبد الفتاح احمد ايقا عامس تضوه بقول كله وانا تضوه بقول وحا يقدرنا ساقق شان هلا ساقبت
شركة لو في شهر بماذا الله صاحبك نال لو يقان الأجيها بماذا والله بالله ريهو إذا والله بالله لان داري إنس يا وحي يركب بعد وحالي يري وانا بايدا فالاقي يمين تولو ينكيو نانا لاقي يمين نينكي وحو he could not freaking believe وح حمر يالو أهوبا he couldn't get it through his stupid bizarre fake head ما قديني ونيو نقدا دبك ورنيو والو توغا يا ورنيو بنو نقل دحد نوص ديك بلبتيغا ايبالشا ده حمر مكو جعلو اني كو دورتي انكل راسنا بالي كو دريا شني تمنك ما حان كنا هاي غريو هاد بالو الىلنا ور فرماجو كجوك ور فرماجو كجوك الله يبلع دنيا جعل لك عودة ويسوع كله وراو هويه وحدا نيكا انت ذكر الدمية برقدروها كان سيوه ذانا برقدروها هوية ورادية انتو جران دان نيكا موالين سبحانك يا علي هوية هذا هو أرك هساقي وقت قرين وويدي ريدين ريد دلالتاي افتبو ايها ويلك باسكو سوهاري ايه بايدابو سوراع سوراع صدقة سيدي رهوية لو قبحي مركين اللي ذيك قبحنا صراعة ويلكين يا أبتيا لو يعني قفا وحودها فهد ياسين هو يديس نينك هذا بو شقسي أبرو وارو مرسد لك خاذو شخالكو بدل تفك هو يديس نينقو أبيز وي سومالي دوا نبذيني والله بالله وقت بدين سمال سبحانك يا علي لو قل له فهد ياسين هو يديس نينك هذا بوش أنا حتى عندنا أدو يسوى نينك حاورت عن نينك قوة محاسكو يا أذير كمانو ها أذير كهدي شقسيسي حاورت عن على بيلا مانو هي. على باب اسكو توست بي بيلا بواي بي جهان اسكاسي عاني قيسي وان هو يدي شقكو سينكرو ومحاكو ده إيشك يا أذكرك أن ويسيك جبن وحرفت أو سمس بهلا هالد والله أو هالنتي والله ما حسوا فيها ده هو يدس نك هذا بوشقسي أنا أقول هاي he did good ويل بارع ما أنا تقول كنا أنت كنا well done أذكرك هو إذا دام كل كذا ما لا بلا سمعنا ده بكليه ورا دنه غارك ايدينكو غار 347 واه خير خير فربضنا ايدين دافه السلام عليكم I love you too amo والله بالله انا والله وبالله اطلب ايدي بشيغا it is crazy سبحان الله السلام عليكم عيده عافيه عافيه ما السفير كمصر على قدك يا على قدك سفير كمصر هوي معان هبر زهره ماكو فاهمين هويو يا على قدك هويو يا على قدك سفير كمصر هاي معانا السفير كمصر يا لقى دقة نينك أو قبا فهد هو يديسا سفير كمصر ما لقى دقة عرب يسك في عينه ملانا أذا دين تو كفي عينه قرآن ويقنا هو ده تدي مصاريد وتجا ما شاء الله شذي والله بالله والله وحاسويل أنا والله بالله فهد ياسين هي والله ودني جوينة وح إله إنتسي ويل كيجا ونن كيجا شيت كم بنية شقة إيسي هادو حل قفطة وحيا إنتسي أنا هواي ويل الله شاء مكتة دات كماشي إيجي سجع إنا قاعدو أرجع رح تاجنا واو يا نن كيجا تعبانو على حاله وويل كيجا شقة إيسي ما شاء الله ويل كيجا بارو وحاسة إنتسي سمعلي دماغي قربتا إنا عايو فرماجة أما فات أنا مرك اللي إيش هيك والله بلا هادو حوا وينا وحوا وحنا إيش قصية هوي دي سنك ما شاء الله بارو هيك صفة كت سنية ده بعد بارو هذا فات يا سيم والله بلا يا ما شاء الله هوي دي سردين رد للمعنى ها نك أبها ما أبي زوي سمك بوري My God, silly that one. Because how you will understand? The only thing I can think of is
محمد كيغو او مناسب هاي او مدح نقضي هاي ذا هاي ذي سننك قبو هادو شيد كمبانيا ويل كيغا هادو نين كيغا شقسي ما ابو سمي انا ارون سي والله بلا ارون سي ايشو فهد ياسين انا والله بلا ماي هارت جرو فوندر فور هيم انا يا هاي ذي سننك قبو ما شقسي ما شاء الله ده ويل كبار رواي دادك بحسوك انا واحدو Thank you, mashallah. Because I know I will. The only thing I can see is that Mohammed Kiga had done a lot of work. And in case he'd come back, I'll cancel it. Yeah, Safir Kamasar already. Ma'almat Yaqab, Safir Kamasar. What should I do? I'm very rare. I'm a little bit like Zara or Samar. Dadk, Zara, I'm a little bit like that. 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 I'm a little هاري زارو واش انا معنا ويلكيغ محمد نينكيغ وشيت كمبني وشخا سفيرك دقه بسم الله سفيرك حاسكي زيان الله ابو فادياس فادياسينو هرت تاس اني حقيقة تك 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 10 على 10 10 على 10 هويا ذا نينكيدا بو هدا شقه جين كرتو رك رك لا لبطة هاي ما أمباري بطة فهذا ده أنا أبرت الله كوك هذا أنا كير ردين ما أنا إله دولي بطة ما أهات أنا كير أبرت أنا كير شق مسيني نو حلك أبرت هو إسكوري جس هاي ما أنا بس هو ما شاء الله هتا إذا نه أبرت مقبل بتجي ذا قبتة كوي ها هذا سكران سفيرك إسكوري سفيرك مصر تشينجك صعبة مرك إلهي وحكى بريايا سفي عن إنو أنتو أصامو وسفي عن ودعيستو هاوية لو سوكرو ومسكينك ما شسكا قنابو بني هذا النمو الله أنيك مغص لكري الله مغص لكري الله بعد ياسين ويديس هاي أنا بحسبي شو خالص يا ما كنت What do you mean good? Safira, look at me. Great. I want to say it away. They dream of it. We'll keep it, Mohammed. We'll have it in a little bit. Oh, this is so shit. Can't be any cancer. Why? I think in our Somali, it's because we move for Karen. I think in our Somali, it's because we move for Karen. Kau hoyo will dasha, lama hoyo this. Nih kita boleh cakap ajar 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 bari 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 bari. Isu apa lagi? Fadia sini ino bari ya. Ah, beri rezar, bursa mador. Allah, Allah, Allah sini ada ukusro oino ya. Wah, isu apa lagi? Wallahi, Allah, Allah, Allah. ما شاء الله ما شاء الله مرسدي ما شاء الله قال لكم بدل انا داكنا والله باري يا باري باري ياسين ما باركو يا هي ناكتر هديني رد الله وقعد داي واي شيكتي نيك هذا شقسيها وحد داي حلك هورتو اسكورينج مسؤولين دهويني سوما الفي عصو صار ما حلق ربا ما حافظ يا سين تبغى ده أقدر تندفكو بحافظ يا سين أنا حارمية ستيل سومالي ما أنا بحافظ يا سين الله يبلا سومالي سومالي أنا كسومالي you can never win with سومالي والله يبلا هبري زهرة هبري زهرة هبري زهرة ورسم الدور والله يبلا you cannot win with سومالي بل فيري هبري زهرة هو يديس أصغر بلاد يسوق جدودة نينك هذا شقة جي بانك دو ذي نعني عديقة إسلام نمضى كوشيكا إني صويا راتي هو يديس أساقرش أنا عن تاقنا تيك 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 باري واه يا باري باري يا سين يا موالم تاق هو يديس رديني رد الله واه تاقنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سعيد قعل واحدة باري واه ويلك مرسلها ماشي لقاد أنا كيرا كنا And my
رزق ربي وضع ما حالي كراني سبحان الله الله ما قصد كري قدتك هاوري زاروي سومالي دا قاركود مركان أركو إيسا وهلا يعني يحس ديق يحس النمو دا كجرتو وربال هادا حل كستو إي بوزيشن كستو هدا أوليبتو داروت كلي هدا أوليبتو استيل داروت هابي ما بيكوز دادا كتاكتي every freaking position هدا كونسولات كدكتي هدا سفير كدكتي هدا رئيس الوزارة كدكتي هدا وحكست كدكتي استيل داروت كي enough position مهيست one must think like that no انا اني كفكرو فهد ياسين هو يديس هورتو فهد ننشي خالوا تاس ميلا ديگه شيقال كي هو يديس نينك قبو هدو سفير كدقة أنا حتى أنا congratulations فهدو because first your mom you take care of your mom and secondly this is the only chance أهو يدا كو أبال مرين كرتي ودن مسلم ودجست هو يديس نينك هذا نو حكا ديگة سفير كمصر أنا كورن agree with him more 110% as a will أهان أنا أنا will أسك سقادة يا هو يدي مسؤولية دي ميل صار هو يدي وح جار ملا من كذا دا وش قال سين واجب أني قصار ناوى بس أنا حلك هاي it is what it is you guys have to deal with that هو يدي has to be the first مرك أني I cannot fault him فهد ياسين and I will not fault هو يدي سردين ردل أني وح استسي أنا هو يويل الأشعة they dream of love لا محمد كيجي يا محمد كيجي أنا دحلو اليوم يا نيكي او شيت كم بني بل مالا عاد اركا هو يا انا هاي مسكيني مديد كما فكرة ايو حق الدرد ايو سيدو وحقو بحيي حلك بحاس انا مي موقت هو يا هاي انتا سايد على لسويل كذا ان نيكي هذا شقو سي that's a really really وحوا compliment why والله however you guys look at it هو يدي سنينكي قبيو شقالي it's a good thing isn't it رنتي رنتي ربي الرسول هابو ودناها ودناها ودنا محل لا هوي معن وعليكم السلام دقني هبريري معاني واكو جعلة هبريري دقني دقني محمد هوي واكو جعلة ما هبر زهرو هبر زهرو إلهي كعبسه هوي إلهي كعبسه ويل كاغا وقرتي إنو نين كاغا شقينين مركا إساقي بالرئيس